قدي يجليدي راشين كي حلاشها رول كالو قدري إسلامي ما ياتاسي دين إسلامية هاي ميان إذن كربا إسلام كما سيداسو أديقا أنقو توحيد كان هيسنا نبي محمد عليه الصلاة والسلام لقو سود الجيي دين تنح ريس بي أهيد بير قوين هداد سيسي جنادا أكو قلا أكو قشا إسلامي ما مطالماش ويو إسيدي بكارا إيقو بي سيوا the same واي ما أنت محيسا ميان مرك ويسوي مادين ناق والبقو ني شبابا قبا أي قرانا يان مقالة ده إي أولاد دو دي صحرية سيلقي كو أودين مرك حتى ما فهم إيسان سيلقينا ما سيكو حرين سيلقان قفكي أولا وادا إسكجرة مرك أسا فيلمان لقد دوبي شبابكي الله طوري مرك أولاد دو واكن أولاد دي كالقودون مدلسي ها adigana ulaadada waa kana inta lagu hayaa baahi iyo haraad talaabadaas ay qaadeen masaxba talaabadaas maya anigu way la qaldantaa maya maya burba foolata leeyd maxay dhashay jiir macquul ma aha bur haday foolato waxa laga rabaa inay bur kale ay dhasho dambi qof uu galay adduunyada hadda aan joogno hadii aniga dambi aan galo cunugayga ardoon aadan لو ما عقابي كرو حاس كي لو ما عقابي كرو قال ذي يا سيدا كنق ميسا خلط واي رقاني منا ما أهن لباح واد أجل درهات كي سمحات كررتا شباب ما مول بطهي شعب متين شباب اسكا قبطنا لول كي نكسي فايستا كسارة قبل الله سيدا معوس لي نقاق ذي ادين كهي ادين كاشتو عدا يرتها كاشتو هيران ويسك مالا اسكا سارين هل جب هل قرحي لكنه إيش كسارين لكن عرورا حريدا حسن صح ماهن صح ماهن عرورة الدم بمجلين حاسس كدم بمجلين that's very wrong why محي سمايين مملكة وحي ويرين وسير كجناسية بيدبو وحي ويرين جناس تذا قلبت ما أنت جناس تذا وحي ويري ولا ليال magaalada ma baahnaan karto magaalada ma baahnaan karto ciidan waa idin diyaar idinka dhaqaaqina bay dhaba jooga miina baaristayaal miinooyin ku takhasusay tababar haysta ciidamo awood leh gawaadhi diyaar idinku ganacsatadii bay dhaba ma tihiin xamar wax ma ka keentaan ya يعني بابورتين محني بابتها ولا سوق قد بناء إذن كوب بيدبت جوغ وقريين جوغ كان عصطدي ويديدين وار إذن كوب مرد ما نيسان أسكرا بحيسا سوق قد بنيسا النقو الجبهة دي عن كان معني بابورت اللي سوق قد بنجري كان عصطدي وحيدين ما سمين كارنو محايا لي حدية حد معني أن سوق قد بسان بلها كسووري قطو لابا بلو ده كسووري قطو هذا بابور كان عيد لدى انت لغو هلا لغو بي انا هاسي مركي تاغن تاي لبان اوكال غادا مامول كان اقرو لي يهي غان عصطادنا اقرأ إلا دا سيكال هدان او ديغو مامول كان اقر دري يهي غان عصطادنا اقر دران تاي مامول كان اقر دري يهي مامولو adiga maamul ma tahay ciidamadan aad tababartay aakhira abuurka may dadka cilnaayeen ama waa la dhintaa ama waa macnaha lagu muuna yeeshaa ama waa la maqan yahay oo madarkaba lama tago dhulkan hore ha la dhinto ama finito la muusika meesha isaga dhaqaaqa qodob waay nimanka ganacsatadana adinku saw dalka ma lihidiin magaalada go'doonka la galiyay dhulka lagu soo duulay adigu soomaaliyeen soo dhigiini iyo dhacaankiini iyo xoolihiini iyo naftiini inaad u hortaan soo lama rabo dhulka waaba la idinku soo duulay u jeedaan haddii la idin dhahay ciidan waa kan magaaladii waa go'doon baabuurtiina waa la soo gudbinayaa berriyaana la gubaa maxaa uga fakaray berritoole inaan noolaanaysto maadaa og berri inaan gaaray inaan gaarays inaan gaaray maadaa og garantiya yaa kuu sii berri inaan noolaanaysto حالة ضدك هذا يضلك هذا وكجرو ما هو حلقتك
maamulka ma caawisid shacabkaaga ma caawisid malaa'ig ma sugay sidii beder oo kale macnihii jidalka kuu furta adiga soo lagaama raba kaalintaad inaad qaadatid soo adigu kama macaashtid magaalada soo ganacsiga adi ma haysatid marka labadiinaba waa qaldantihiin hadda ma fahmaysaan waxaan u soo noqday maamulkii marka wuxuu yidhi wasiir ganacsiga hadday saas tahay mana ogolidiin in ciidan la idin siiyo baabuurteena ma dhaqaaqaya dhahdeen soo maana okay annagu haddaba shacabka si aan u badbaadino waxay dhaheen baabuurta dowladda ayaan magaaladan wixii ganacsi ay u baahan tahay keenayna annagaa keenayna wixii gaari dowladda ah baa xamar tagaya iyagoo hubaysan oo habaysan taargooyinkeena aan wadanno baabuurtii waaweynaa iska rogayaashii saraakiishii iyo ciidankii arare baa la saari jidkan iyagoo qulqulmaaya miina baaristayaashoodu wata way maraayaan waxaa weeye magaalada ganacsigay u baahnayd annagaa la wareegayna marka hadhowdii ha soo cabaadina macnihi meelaan kiraynaynaa hadhowdii haddaad rabtaan ganacsatahay annaga naga gata idinku ganacsata soomaalida xamar idinkaa wax keeni jira soomaan okay shacabkay adinkaba annaga naga gata marka haddii saliid loo baahdo haddii bur loo baahdo haddii sonkor loo baahdo haddii dacis loo baahdo haddii dhar loo baahdo wixii ganacsi quseeya qalinay buugaan u qaadanaynaa waxaa weeye baqaaro waaweyn aan samaynaynaa way dhacday adduunka wadamada waaweyn saasay sameeyeen mararka qaar emergency markuu taagay annagaa marka wixii aad keeni jirteen qiimihii oon wax lagu darin macaashidaalkii qiimihii oo sidiisa ah annagaa u keenayna dadka laakiin idinkana ganacsi waa idinka mamnuuc markaan annaga wax keenno idinkana ma keeni kartaan annagaa naga gadanaysaan haddii aad dhahdeen annaga kuwa duurka ku jira keliyaan ka amar qaadanaynaa ciidan aan idin siinay askar aan idin siinay baabuur aan idin siinay adinkoo magaaladiini guryihiini jooga ganacsigiini in xamar laga soo qaado baabuurtiini lasoo gelbiyo haddaad diideen oo lacag aan laydin kor saaranaynin maamulku idin waardiyeynaayo laydin soo marinaayo jidka miinooyinka kulli miina baaristayaal macnihii qalab casriga wata haddaad diideen oo baabuurkii inta macnihii ceelasha lasoo marsiiyo afgooyga lasoo marsiiyo mukayga daafeed leego aan soo marino jameeco buur hakaba ee daynu mooda mooday daynuunay baydhaba maayo fulka aan soo gelino haddaad diideen intaasoo qarasha inaan bixinno naf aan bixinno expenses inta macnihii laga gaarayo howlgalka face two aan samayn doonno haddaad diideen annagaa marka keenayna ciyaarta meeshaasay taagan tahay maamulka marka wuxuu ku qaldan yahay maamulow adiga jidkan fur diyaarado haddaa haysatid qaado ciidanka bixi degmo walba markaa qabatid maamul u samee oo macnihi jaantaa rogan iyaysan noqonin tuulo walba dadka iska leh not ciidan xaafad la geeyey way caawin karaan jugta hore laakiin dadka iska leh sibiid iyo caanoole dadka iska leh qoryooley dadka iska leh afgooye dadka iska leh macnihii nidaam confederaal ah ani hadda tuulada aan joogo booliiskii maalintaan imaanaya jooga aa jooga confederaal waay nin walba tuuladiis isagaa maamulaya dowladda dhexe marka macnihii culays uu fuulo degmada ku dheganaa caawinaya degmadan haddii degmada ku dhegan uu waxtari waayo gobolka gobolka hadduu waxtari waayo systemka hadda aan rabnana waa saas macnihii tuulada waxay leedahay degmadan baarlamaan ay leedahay gobolka baarlamaan uu leeyahy dowladda dhexe baarlamaan saas waa adduunka dowladda federaalka ah maalintii gobolka uu tabar waayo ay soo gurmanay inta ka horeyso ma soo gurmanayso marka nidaamka aan wadaan in golo deegaan la dhiso systemkan aniga waxaan ogaa wafdigiini mar inta isagoo yimaaday aan kusoo dhoweynay oo macnihi federaalismka intaa ka baranayseen fryburg magaalo ay dhahaan anaa tegey waan idinla tegey waagii xasan sheekh teeramkii hore ahayd marka waxaan rabaa macnihii wadadii waa ku socotaan laakiin adig waxaa lagaa rabaa dhulka nadiifi telefon macnihi microfon qabso toro toro miyaa tuuladaas ha
dadkii lahaa soo xaadiraano aan la fariisano toorotooro oo 300 booliis aan rabnaa inaan idin sameeyno anaga maamulka state kana gudoonka gobolka waa kan degmada la idin ka xukumaayo waa kan gudoonkiisa 300 booliis degmadan rigli ku aan rabnaa mushaariic ah u dhashay kana haya dadka la shaqeynayo waa kuwan dag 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 ada taliyo waa ku xigeen waa ka saa waa ka waxa la shaqeynaysa gudoonka deegaanka kadib gudoonka degmada kadib saas gobolka haddii gobolka xalin waayo markaasi caasimadda state ka haddii state ka dhan gobolada ay wax qaban waayaan markaas federaalka la aadaa saas loo shaqeeyaa marka maamulka waxa laga rabaa saaxiibo dhulka xoray adiga ganacsatadana waxa la idinka rabaa maamulka garab istaaga shacabkana waxa laga rabaa maamul garab istaaga culimadii aan la yaabay hal wadaad iyo laba wadaada microfon haysta bay dhab oo dhan maanta 4 million 3 million meel ay ku nooshahay dadkii nafta intaa loo keenay waxaan ula jeedaa dadkan jidadka waa laga cabsanaa leh jidka wax jooga male taleefan leba lagu cabsi gelinaa dadka wallahi baabuurkaaga maqan hadda cawada way soo weerareen magaalada maayo fulkay soo weerareen airborka agtiisii makuuday soo weerareen maxay u soo weerareen iyagana caruurtooda iyo xaasaskooda la xiray maano ma joogsanayaan dhibaay marka maamul iyo shacab digil iyo mirifle haddaan soo koobo digil iyo miriflow sidaan kuma anfacayso walaalow waa lagugu soo duulay waa lagugu soo duulay war waa lagugu soo duulay ma taqaana midda hadda maanta ku haysataa maanta bilow ma ahan taariikhda markaa akhrisid wax badanaa ogaanay waxaa soo maray ibeerey niman la yidhaahdo sidaanay diin ugu soo gambadeen ibeereyda may ma ahayn maxaabay ahaayeen waxay degeen baar dheere masaajidkay qabsadeen diinsooray degeen waa kan cabdiraxmaan faroole ciise maxamuud markuu madaxweynaha ahaa markuu dhahay ma xasustaan xuduuddeenna waa diinsoor haddaan daaroodnahay xuduuddeenna waa diinsoor markuu ku dhahay ma taqaanaa taariikhda ibeerey ogyah because ibeerey waxay qabsadeen digli mirifla oo dhan dhulkiisii gobolladan aalta juba iyo baasa juba ma jirin dhulka digli mirifla la dhihi jiray mirifla waa kor digilna waxaa weeye dhulka disansi sidaas iyo naanays waay cali iyo maxamed waay macnay raxaweyn cali iyo maxamed waay digli mirifla lagu sheegaya cali hiil abroone maxamed saas hiil abroone hadda ma fahmaysaa yacni ibeereyda diin bay ku soo gambadeen aayadda way daliilin xadiiska way daliilin beeraha way cashuuri jireen madaxay dadka ka guri jireen xoolaha dadka zakawaad bay ka qaadi jireen sanadkii 4 jeer oo kale ee maarkaysa gabdhaha anaa jeclaaday ishaaradaa qabatay dhihi jireen way iska fuulfuuli jireen hadda ma fahmaysaa digli iyo mirifle laakiin markii dambe masaajidka xataa laguma dhaafin awowyaasheenna waxay ahaayeen dad rag ah warmaa lagu dagaalami jiray hadda ma fahmaysaa macnihi dhagtaa laga gediyey digli mirifle markaasuu xoroobay okay waxaa jiray macnihi magaalooyinka albaabay lahaan jireen jiilaal markuu qabto digli mirifle waa la tuugi jiray webiga hadda ka hor marka ogaadeenka digli mirifle tuugi jiray wuxuu dhihi jiray dadka xoolahay ahaayeen qoryoola iyo dhulkaanaan rabnaa inaan macnihi 4 bilood 3 bilood jiilaalka intuu jira aan soo cabno aan daaqsanno dhulka shabeellada hoose marka albaabka bakool waa in laga soo fasaxa sooman boqortooyadana ka talin jiray luuq iyo baar dheere iyo wixii macni boqortooya deganaa buurax kaba iyo buur eyle iyo afgooye sidaaseed afgooye 4 yaaq iyagaa ka talin jiray muqdisho dekedda ilaa iyo yaaq shiid ilaa iyo maarkaysa yaaq bari weyn dhulkan boqortooyadan meeshay ka talin jirtay yaaq baraawe 4 yaaqa la jiray yaaq shiid yaaq bari weyn yaaq baraawe aday 4 yaaq geladi looguma imaan jirin 50 kuna askariyu wata ninka meesha jooga gawaaweyn la kadaalika baar dheere gasaare guda iyo macnihi dhulkaas iyagana marka ogaadeenka oo kale waxay dhihi jireen 4 bilood ama 3 bilood aan rabnaa inaan soo biyo cabno geel badan bay wataan albaabka laga soo furi jiray way maarkayse daaqi jireen markaas kadib way noqon jireen ballantaas axdi baa la geli jiray markii ugu dambeysay macnihi kuwii ugu dambeeyey waa markii ugu dambeysay waxay dheheen ma noqonayno 3 bilood ay daaqeen ma baxaynay dheen dhulkan waa mahdinay taariikhda lagu dhiga ma taqaanaan cumar jeesa roona
ورما لغو دقال مجره يا بنتوف يا بيوري مالا إدهانا المرسي حولود والاقا بعاي سيدي لو إرياي لو إرياي لولك ديقلي مرفل والاقا ساري مركاسا اوغو دنبايس ديقلي مرفل دب حولالية إني سود ويان وحي مركا كدن بيهي ضد باهن اي سود وين جرين مركا ضد باهن اي سود وين جرين كون ساقال بقول كنتن اي سدح لي براشد لي اهدنا اقوه الرئيسي تلياني مركو كاني اسكرتي تلياني لسعوتي مراشد لي مچارتين اي اهاي هو بدنا اف مايك اي قانا اجرا عمر محمود انا اقبضنا وحا اهدنا معنيه دولد ديا بلطي كعانكي ماركيسي أنت كعانك وصلنا لنا سياب براء الطليعة إذا ماذا من الطريقة ديجلي مرفلة دول كيسا عض لاسو راتبي ديجلي مرفلة حس بيجي هالجمي وحال يقول لي بريري صوب بس عكبت بعد إيه شخصيات كوبان حساب قلدنا الله يقول نفطي يجي أو جميسي قال ده قال لهم أي أو حال يقول جميسي كال كال بده هيدين إسلام كوي جميسي قال سعودي بقى حساب قلدنا يقول نفطي عبدو حساب قلب وهلا لا يديجلي مرفلة سياب بره واتن مركي دنبه رالي قرين او كيني دونا ديجلي مرفلا او دي دونا نما يو عني كون ساقال بغل عني انت عنا وحانا ها اسكري بانا ها دور شدي لبوبا لحداني تدبادي والا اي صوت ديري وان ادين لايي اقر رالي احالي انا اسكري لامرانا غور مور نهايا شاق مختار او قدومية بارلمان اه ايو صوبي مركي مچارتينك او يربهاشان واد دومال عبدالرشيد علي شرماركي لغو دلي لاس عانو تشان اي طبانكي اكتوبر كون ساقال بقو لحدان اي ساقالكي موصاب بقر اي وحي دهن بحاشان واد دمال النقا اسكالي بكاس ادن عبدي او سيدي قوت اه او محمد ابشر هامان لغو دري قرون كقرو عيسى محمود اه اي دادي سلحمي يقب ادن عبدي مركا دولد دو ادن مچارتين باهيستي افرتن اي سيدي دقمي صومالي احيد سيدي دي افرتن كدقمو افرتن دقمو او كمد اه مچارتين با مركا سي قدوميالك اها سيدي الصوحة بين الصومالي ده أو يا قدوم يالدك مكان نقطة ومركا لديها ما تشارتاني انت مدح مدو يا بدن ما تشارتان كما بدنا بيش ألاي أما بيش حضمي مركا رونتا عن كوشا يقول لكن مال والبي قبصدين in the name of the governing title مقع الدولة ده مركا وحان ربا انا عن كوشا يقول دمالا ربا مركا يدهايين حتى دمالا دي اللي قد يبا صومالي ويس دي لي صومالي